shir looga hadlayay dhismaha xabsiyo laga hirgelinayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxa inoo faahfaahinaya Cabdirashiid Nuur Ibrahim. Waxaa loola jeedaa maxaa laga rabaa inay noqoto in loo isticmaalo si xoogan loo isticmaalo use of counter system. Waxaa halkan lagu go'aamiyey tallaabooyin waaweyn oo wax weyn u taraya dalkeena Soomaaliya dhanka bahda cadaaladda. Waxaa laga dhisi doonaa 3 dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, xabsiyo lagu dhaqan celiyo dadka dambiyada kala duwan ee gala. Mashruucan weyn oo ah mashruuca horumarinta gobollada oo dhowaan lagu ansixiyay isla halkan mashruuca dhaqaalaha Soomaaliya SDRF ayaa la bilaabi doonaa dhaqangelintiisa, waxaana maanta la isla gartay hannaanka loo fulinayo iyo qaabka kala duwan ee mashruucan looga shaqeynayo sida looga faa'iidaysan lahaa. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Soomaaliya oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay u leedahay dalkan in xabsiyo la dhiso mashruucana laga faa'iidaysto. Xabsi marka in la helo waa qasab ay noqotay dowlad goboleed kasto in laga helo xabsi weyn oo gaarsiisan nidaamka caalamiga loo ictiraafsan yahay xabsiyada lagu ilaalinayo xuquuqda qofka xiran, isla markaasna wax lagu barayo hadhowdasi marka qofkaas uu xabsiga kasoo baxo dalkiisa waxa ugu qabto. Marka arrintaas guul aan ka gaarnay mashruucan horumarinta ee gobollada SSF ay maamusho wasaaradda maaliyadda oo ka kooban ilaa iyo 4 mashruuc ayaa 3 ka mid ah waxaa laga fulinayaa dowlad goboleedyada, halka mashruuca kalena lagu horumarinayo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed sida uu qeexayo wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mashaariic runtii ilaa 5 mashruuca oo dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay inay ka fuliso dowlad goboleedyada. 4 ka mid ah dowlad goboleedyada aadayaan, midna waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed sida dugtiino culays weyn dhaqaale u baahatay si dib loogu dayactiro dibna loo soo qalay. Tii waxa weeye guul weyn oo la gaaray maanta in wasaaradda cadaaladda xoog la saaray mudnaanta ay leedahay. Cadaalad la'aan waxba ma fulaya runtii marka la isu sheego. Mashruucan horumarinta ayaa wax weyn ka taray dalkeena Soomaaliya, waxaana laga qabtay ilaa iyo 11 gobol oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya mashruucyo waaweyn oo laga fuliyey oo ay ka mid tahay adeegyada aasaasiga ah bulshada haddii ay ahaan lahayd dhismo, adeeg hay'adaha dowladeed iyo wadooyin muhiim u ah dadka iyo isku socodkiisa. Cabdirashiid Nuur Ibrahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.